marka ugu horeysa halkan waxaan ka dirayaa tacsiid hiraanya leh ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waankeenni weynaa maskaxdii weynayd ilaahay lahaa oofsaday marxuum maxamed ibraahim warsame hadraawi ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay xabaasha uga dhiga beer ka mida beeraha jannada si weyn oo qiimala ayaan ugu tacsiyadaynayna anaga uga tacsiyadaynayna weliba ummadda islaamku meel kasta ay joogto weliba gaar ahaan ummadda ku hadasha afka soomaaliga si gaarna waxaan weliba ugu tacsiyadaynaya ummadda reer somalilan oo uu ahaa maanta albaab weyn oo inaga soo xidhmay ilaahayna isaga naxariista jannaha ka waraabiya aynu leenahay waxaynu ognahay waqti dhoweyd mudaharaad inuu waddanka ka dhacay mudaharaadka oo isagoo aanu dhicin rag badan guryahooda lagala baxay la xidhxidhay waxaa jirtay in la xidhay mas-uuliyiin ka mida xisbiga wadani mas-uuliyiintaasoo qaar ka mida guryahooda hurdeen oo aanay ahaynba rag markaa iyadaa ficil gacanta ay ku hayeen lagu qabtay ama ficilo ay samaynayeen lagu qabtay mas-uuliyiintaasay ka mid ahaayeen guddoomiyihii gobolka marood jeex mawlid qaro waxaa ka mid ahaay oo kale xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha yuusuf nuux yuusuf tadase waxaa ka mid ahaay oo kale mingiste oo isna ahaa xubin firfircoon oo ka mid a xisbiga wadani waxaa ka mid ahaa mujaahid dugulo iyo rag badan oo kale sida xaqiiqadu tahayna raggaa oo aan lagu haynin markaa iyadaa iyagoo ficil samaynaya gacantana kula jira loo gudbiyey laga qaaday gobolka marood jeex islamar ahaantaana la geeyey degmada baki oo masaafo dheer u jirta halkii laga kaxeeyey waana nasiib darro weyn ragga waa la xidhaa xadhiguna waa wax dee rageyo laakiin waxaa nasiib darro ah ragga la xidhay ee maada muddo saddex wiiga xidhan ee aan ilaa hadda wax saxa wax la hor keenay maxkamad aanay jirin wax ay ku xidhan yihiin aanay cidi garanaynin meesha ay ku xidhan yihiin maalintii la geeyey wax ka dambeeyey oo laga warhayo ama meel ay ku sugan yihiin weliba ay nagu tahay un maqaluun ay nagu tahay in baki la geeyey laakiin wax xaqiiqa aanaan ilaa hadda haynin waa nasiib darro weyn waa nasiib darro aad u weyn weeyaan dhallinyaraa la xidhxidhay dhallinyaradu way ka qaybgeli karaan mudaharaadka wax u diidayaana ma jirto hadday mudaharaadka ka qayb galaana dee dhibaato ma laha oo aanay markaa iyada ah iyagoon ficil la samaynaynin rag badan dhallinyaro badan oo iskuulladoodii ka xidhan baa jira waxaanu leenahay dhallinyaradaa ha loo soo daayo waxbarashadoodii iyo waalidkoodii laga xidhay intaa haddii aan labadaa qodob kaga baxo oon weliba aada u taakiidinayo raggaa ku xidhan baki ee sabab alaaliya sabab ay ku xidhan yihiin aanay jirin in lasoo caddeeyo xadhigooda islamar ahaantaana way gayaane maxkamad la keeno waxay ku xidhan yihiinna markaa iyadaa aanu warkeeda helno taataasaan kaga baxayaa waxaa jirtay marwo ka mida marwooyinka somalilan magaceedana la yidhaahdo faadimo saciid ibraahim horay u ahaan jirtay xilligaay xisbiga wadani ka tirsanayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga wadani runtiina annagu saaxiib dhow aanu ahayn waxaan la yaabanahay hadallo maalinnimadii khamiistii aada uga soo baxbaxayay oo aan la yaabayba iyadoo gubanayso weliba cadhaysan faadumo ay hadashay anigu faadumo cadhaba kuma ogeyni waxaa jirtay inay faadumo tidhi xisbiga wadani ayaa idaba guraya xisbiga wadani wuu jecel yahay faadumo xisbiga wadani ma aha jeelkii madheera waa xisbi la geli karo lagana bixi karo boqolaal adiga kaa horreeyeyba faadumay ka baxay xisbigan soo galay ka baxay qofkuna dee joyce buu leeyahay saddex xisbi qaran buu waddanku leeyahay kaa doontad ku biiri kartaa kaa doontad ka bixi kartaa dhibaato ma laha taasi laakiin xisbiga wadani lama arag lamana maqal qof xisbiga ka baxay oo ay ka daba hadlayaan ama cambaaraynayaan ama wax ka sheegayaan adiga haddii lasoo dhigay hadal aad horay u tidhi sida aad sheegtay waxaad tidhi 8 sano ka hor hadal aan idhi baa imika lasoo dhigay stiil ma taqaanid cidda hadalkaa ku hadashay inu cidda soo dhigtay inuu wadan yahay kulmiye yahay u cid yahay shicibka somalilan iyo dhallinyarada midiya isticmaasho ay tahay weli xaqiiqadeedii ma haysay laakiin islamarkiiba waxaad ku shaabadaysay xisbiga wadani adigoo weliba aada u cadhaysan waxaan la yaabanahay oo waxaa maskaxdayda ka yaabiyay ay tahay madaxweynaha waqtigaa aad maagaysay wuxuu ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynihii madaxweynaha maanta jooga ka horreeyey islamar ahaantaana madaxweynaha maanta joogiyo madaxweynihii horeba ay ahaayeen laba madaxweyne oo ka soo wada baxay xisbiga kulmiya waxaa la yaab leh wax aada loola yaabo ay tahay marka hore maagaysay axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee aada lahayd wadanku madaxweyne u baahan yahay wadanku waxaan u baahan yahay wadanku sidan aada lahayd iyo maanta ood ka gubanayso faraqa u dhexeeya dee kolley ninka caqliga lagu garanayaabaan u malaynayaa sababtaad uga gubanaysana de waynu wada garanaynaa dadkeena aqoonta leh ee caqliga leh
فادوماي قتياديانك قاعدي هكذا جبنا هذا الكاد هراي أطري هذا سيلايا كطري يا هذا ما أنت موسى كطري هذا والله بس شخصي أقصى وهذا بحي حس بيجا كل مية حس بيجا كل مية أنا استيل شو هل كان هذا الكاد عندك جب حقد بكل بعضي فادوما كهذا الشيء وحها حس بيجا وضني وح أو قري ورقة وكم عمبارين كود دعوين يو حلبانا ذا حلبانا شو جي يوكي ورير يوكي أو أحد لبعة رقدية السومالي لان وحلا يابله حسب جوضني وحسب دون يمانتها حسب جمانتها يستحسب الحاكم كي كل مية كي بدلي الهاين والنقطة وحلا يابله وح رقدية السومالي لان رجع أول لين يا واستوب جرين يا ورقد أنا أديك إنه كادونينا ورقد أصوب تأت كو كأنتي أتري ورقد أنا جم بعنا نعرف شيء جينا ما نان مقالة وحنو ملاين يا دوا دعايات في هري الله شيء جاي وسير كريمة جدو ويرو حنايا رج إن عبد الرحمن عير رؤوسي يوم شهر أو شو جا حمر تيا كلهم بنا نجو أرجنا تنا دي مك ورقة تنا دو بسواق على شيء تري ورقة تاس أي قرين تلا بعد كلنا وحلا يا بلا حس بودن كم حلاي مدحوينة وحلاي وسير أهل مدي بديت دمشق وسير كأهل مدي بدي شقدي سيا دو قاعدة تقار هرنا ولا شيء جا يودي وسير ك شقدي سكوها يستوي وحلا يا بلا وسير كأهل مدي بدي عيسى كيد محمد ووسير شرف له ووسير ما أنت وسير نمد إسقى الله على مصاري شقد يسيء وقبل هاي وسير كريمة هدي بداحي وحاضو هاي سطال الله يابله وحلا بعد كله ترى وحد ترى جن عسيان وسمين الناس وما اللي أنكو سو ودني هرتا أتلاه هذا أدقو وحن فيلا يا وحد هاي ولي أو سو هاي سطاين أتاي حقا يا كريمة هدي بدا أحس بجوطني تم فهم يا سببها هذا كريمة هنوسو قالت طلبات ay kala tirina wax weeyaan ganacsiyaan u sameyn lahayn ganacsiyaan u soo wadnay de wasiir ganacsi buu wadanku leeyahay xukuumada kulmiye wasiir ganacsi bay leedahay adiga oo aan maanta xukuumadina ahayn xisbigii kulmiyana aan ahayn sababaha arrimahan u soo qaadanaysa taana adiga ay banding ku tahay oo ka jawaabi doona en labada wasiir ba waxan ka oran lahayn xilkooda iyo shaqadooda إن هذا ديسا وامهين ورقدنا عشاكتينا كل وانو كاسو جينا عدين تيدا أنكو حسب جاكو وضنية قري يحسب جاكو وضنية سيتمد نما نان أرك لكن وانو باهن عدين تيدا هي هذا الكائن صار إكتر كاف هذا ماي كل ما أنت لا تلي وحات هاي جورت دا سدان ورقة كهلا إن كيس هذا لا تلي جورت دا تهاي ده وحوي أرمه دي بدة ده جورت دا بعد لا شقيس جورت دونا ده ورقة أضيع ده الله دور تي إن أي ما أنت وضن كان نقدان odayadi een nabadayn iyo ka shaqeyn la siyaasad ba kuma jiraan iyagu waa nabadayn shaqadoodu marka baayac mushtarkan iyo arrimahan dibaha daya aad gashay u daa wasiiradii lahaa adigoo mahadsan waxaan ku leeyahay faadumooy hashumaan kayga gaday ma masar bay liqday baan ku leeyahay assalaamu alaykum hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland